kusoo dhawaada qaybta Miracle Morning. Miracle Morning waxaa la raadaa mucjisada aroortii. Dabcan qaybta hore bilowga casharada qayb kamid ayaan kusoo qaatay, laakiin maanu sharxin, waxaan rabaa marka inaan hortago dul tago ama aan sharaxo waa maxay mucjisada aroortii. Markay noqoto dhinaca psychology-da ama psychology ahaan marka laga hadlayo barnaamijkan Miracle Morning, marka aan ka hadlayno runahantii inta aan ku guda jiro barnaamijyadan maxay ahayd businesska, ganacsiga iyo horumarinta nafta, psychology-ga qofka naftiisu sare ugu qaadi kara oo naftiisu wax uga bedeli kara oo u gaari kara xornimo waqti, xornimo dhaqaale, oo u gaari kara riyooyinka iyo hadafka qofka uu nolosha kale yahay. Runtii akademiyadihii ama college-yadii aan soo maray waxaan kasoo bartay haddii ay noqon lahayd Brian Tracy Academic, haddii ay noqon lahayd maxay ahayd Bordered Rigid Academic, haddii ay noqon lahayd Tony Robbins Academic, dhammaan akademiyadahaas iyo inta buugag ee aan akhriyay almost buugtan akhriyay haddii aan soo sheego inaba caadi maaha, macnaha wax la tirin kara maaha, iyo weliba cilmiga dheeraadka ee maalin kasta aan qaato ee aan sii barto ee aan aniga practical u sameeyo wax kastaba aan barto. Runtii waxa markaas ii soo baxday ama dadka ay isku raaceen horumarka gaaray, dadka ku guuleystay nolosha, dadka riyooyinka ay dunida kale ahayn ku guuleystay, dadka maalqabeennada ah, dabeecado ama caadooyin ay raacaan oo ay ku guuleystaan ayaa jiro. Meel kastoo adiga aad caalamka ka joogtaan, haddii dabeecadahaasi ama iyo caadooyinkaasi aad qaadato, waa hubaal haddii aad nooshahay ee nafta Ilaahay ku dayso inaad ku guuleysanayso adigana, ee aad gaaraysid hadafkaada xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale, noloshaada intaad nooshahana nolol fiican aad ku noolaanaysid. Laakiin inaad caadadan samaysid way adag tahay, runtii dadka caadiga ah way ku adag tahay. Walibana 30 cashe ugu horeyso lama soo koobi kara adeegeeda. Waxaan rabaa marka ardayda cashirkaani daawanayo ee ku xiran cashirkan koorsadan qaadanayo, haddii aad doonaysid koorsada inaad qaadatid ee aad dhameysatid, isla markaana aad noloshaada geysid level 10 aad geysid qaybta bilowga koorsada, waxaan ku bilaabay qof kasta ee rabo inuu noloshiisa level 0 ama level 5 ama level 3 ama level ku doona ka qaado oo level 10 gee rabo, haddii koorsadan u dhameysto wax badan ayuu noloshiisa ka bedelaa. Laakiin haddii adiga ficil aad u bedeshid waxa aad baratay, ficil aad u bedeshid adiga aad caado ka dhigatid, waa samayn kartaa. Laakiin haddaad ka dhiganin wax aad maqashay ee ku dhaafay noqonaysaa. Wax kastoo la sameeyo waxa ugu muhiimsan wixii aad aragtay ama aad maqashay ama aad la kulantay ama aad doonaysid inaad baratid inaad ficil u samayso adiga aad samaysid. Haddaba marka haddii aad doonaysid markaa inaad ka faa'iidaysatid oo noloshaada aad geysid levelka ugu sarreeya, dadkaasoo dhan oo aan soo tirin karin meeshay mareen aad martid, nolosha aad ka gaartid, sababtoo ah kaama aqli badno, kaama cilmi badno, kaama aqoon badno, kaama nasiib badno, keli waxa ay kaaga heer sarreeyaan waxa weeyaan caadooyinkan ay raaceen. Sidoo kale waa ku dhaqmeen, sidoo kale waxay ka dhigteen mid ficil nolol maalmeedkooda ka mid ah. Marka maxay noqonaysaa marka? Waxaan kaa rabaa 30 casho maanta laga bilaabo markaad muuqaalkan daawatid oo aad dhameysatid qaybtan Miracle-ka. Muuqaalada waan soo jarjaraa, waan yareeyaa. Sababtan u yareeya waxa weeyaan dadka YouTube-ka isticmaala badanaa fiidiyooyo dheerdheer ma doonayaa inay daawadaan, way ku adag tahay. Marka sidaa darteed casharada waan soo koobay 10 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ayaan kusoo koobay, qaar baan 5 daqiiqo ka dhigay. Marka haddii marka muuqaalkan aad daawanaysa u dhexda ka istaaga, waxaad ogaataa muuqaalada kale iyagana isla programkii isla cashirka ayaan kaga hadlaa. Marka inta aan ku jira caadooyinka Miracle Morning maanta laga bilaabo markaad daawad cashirka dhameysatid, waxaan rabaa inaad ku dhaqantid waa 30 casho lagaa rabaa, 30 days game plan ayaa lahaa, oo micnaheeda 30 casho ee noloshaada aad wax uga bedeli lahayd. Waa 30 casho oo adag. 15 ugu horeyso waa 15 ugu adag, waa 2 toddobaad. Toddobaadka 3aad markii la galo 21 casho ugu horeyso sidoo kale waa kuwa ugu adag. 21 markaad gaartid wixii ka dambeeya way ku fududaanaysaa, ilaa 30 casho. 30 casho wixii ka dambeeyana caado ayay kuu noqonaysaa noloshaada ka mid ah. Tusaale hadii aan soo qaadano maanta ilaa maalintaad soo aqliso, waxaa jira waxyaala automatic aad u samayso caadiyan si toos ah kugu yimaado oo ah waxaa la yiraahdaa si natural ah kugu yimaado. Marka haddii caadooyinkan marka 30 casho aad xoogga saartid Miracle Morning, 30 days waxaa la dhahaa game plan-ka ama 30 days transformation-ka waxaa la dhahaa aad samaysid, waa hubaal in aad si caado uga dhigan kartid. Laakiin 30 wax ka yar haddii hal maalin aad dhexda ka saarto waad ku khasaareysaa. Ardaydayda hore wax sameeyay way yaraayeen 30 casho. Waxaan u maleynaa ardaydan way ila bilaabatay, laakiin 3 arday ugu dambeyn 2 arday ayaa ku guuleystay 30 casho dhameysatay. Waxaan rajaynayaa inaadan noqonin ardaydaas oo kale ama ardaydii idinka horreysay oo
أنا أميسنين ميركال مورنينج وحهوبالة نولشين وحكة بدن كبدليسان مرك أنك هلا ميركال مورنينج عيد كست أيو قصيعة وحلاقيها بقى إنا زل هديد أنا وحنا هاي أرضي أما وحنا هاي نين جامعية أو وحنا كبحي وحنا برتين أقالها أيام برتين أتسليها لقيها بقى وحلاقيها بقى إنا تسليها هاي ما ملك إمارين تام برتين أتسليها وحلاقيها بقى إنا معلن تاي وحلاقيها بقى إنا أقتر تاي وتسيفا واحد دون تأد هاتي وليقى نولش هذا ليفلتين مجين كرتين إلا ما عادوينك أدراعدين أما أنولش هذا كوبدش العادوينك سبتها سأقولنا محتاج ما أنت سومالي أمر علينا ذا السوماليات وحلاقيه كرا بقول كيبا أنا راهن بقول كيبا كنتن علينا ذا السوماليات وحبي برتين ما أنت لما ليه كرا وادد علم الآن بدن كود وحبي برتين قارة جامعة ذاك بحي قارة دكسي سرق بحي هذانا شقة مهستان هذانا وحي قبطان مهستان هذانا رقالة مهستان هدف كود ماشي أسعدان أما نلاش هذا مركي يراين أما وحبر شذا إيه مركي كودنا وحبر شذا إيه هيدتي لذا سي هدف كإله هاي أسرت قلي ويسي وهذا بعد منطقة سببت ما تقرني سا ما أها أدونك إن شقة لجواي ما أها صومالي ولا إن شقة لجواي ما أها إن رقالة الآن ودنك كجرو لكن وحي تهاي دتك أيها كلام مكان عادوين كدتك باي أذا أي برتي أما إنفارمنتك أي برتي أيا للاقب صدي وأنا عادوين كل الرهدو إن عادوين كpoor people يكون أخمن أما عادوين كلو يقانو دتك فقرة ذا عادوين كيكون أخمن هدي مرك عادوين كدتك فقرة ذا أتقادت ولقى فخر أي هذا هانيسا هدي عادوين كدتك مال خبينا ذا تجارت أتقادتنا تجربة نقانيسا خاطر مرك برامج كمرك المونين وحكسينا ماشة دون تجوك هيركا دون تجوك إن نلش هذا الليفل كقصر أنت أنوشة تكون ولاتد أيو كسينا يا هدي أتكفى إذا ستد هذا بقى قذب كأجهرة وأجمهم سن إيه أنا تفهمت المهم